shaqadayaal waad arkaysaan waa casr kofey haye waa tasumaya qurux ayaa soo galayso caadi maahan maslaxa ayaa la socoto way shidantaa meeshaan waa meel aad u kala kacsan caadi maahan ha lagu soo yaaco haddii aad doonayso meel qurux badan haddii aad doonayso waad arkaysaa sumayo qurux maanta waxaan u malaynaa gabaray maayo haye soo dhow sii socobal hal mar quruxda waa idishoolaa inoo dumara xasaasiyoonoo ileewaa jecelkeeda bisaa ka maqan jidka uu ku soo jiraa asxaabta maxaa leedahay asxaabta waxaa le waan isalaamay saa u labisanaa ujeeda maasha allah gabdha gabadha maasha allah la soo qoray iskaabulo yaa iskaabulo deerka misoomiya inay ku dhagaxeeyaanag ciil dartid gabadha maasha allah la igu soo qoro maxaa dhahay boqoradda muqdisho asxaabta ree durdur media waxaan idin leenahay galab wanaagsan maya dadaa yurub naga daawanayo habeen wanaagsan dadka muqdisho joog galab wanaagsan anaga maa ku waaloona may sumeeyaana waaloo sume jecelkaan maxaa inta fariin ugu diraysaan jecelkayga waxaan leeyahay noolow abaa suurada besigan aan dumara ku ag taagane maxaa waaye slooxo iyo shuushu ayaa fadhiyaan waad arkaysaan mrs quruxdii ee sumayo qurux lagu magacaabayay tufaaxa fadhiso gabadha ugu caateyso magaalada muqdisho haye maslaxo jirtaa maanta dhan aani ma qurxani miya adigaa qurx maslaxa iyo shushu ma ujeedi miya maslaxa iyo shushu baashadan haye ay iga xanaajinina mikrofoonka idhaa ii gelinina ha shushu setaba anaga oo fadhino qurux bis oo faanuwa ka waran waxaas wax la ixna casri kofey aan joognaa oo maanta la daafuraayo waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaa anagana qayb a ka noqonno ama asxaabta oo ku jirta a ka nahay waxaa rajaynaa asxaabta dhammaan inaad kasoo qayb gashiin casri kofey maantae furantahay maanta la fura waqti walbana way furnaan doontaa wax walba waa ka helaysaa saddex qaybeen leedahay qayb kore qayb dhexe qayb kore iyo qayb hoose anaga qaybta dhexan taaganaya aad weyn marka waxaa leeyahay kasoo gaara kusoo dhawaada casri kofey waa meel shidan wax walbaad ka helaysad oo macmacaan iyo cunto anytim kusoo dhawaada ceelkaadaaba inta keen asxaabta waa arkaysaan casri kofey waa meel aad iyo aad u qurux badan kuleel ma lahan sumayo waxaa steelka iyo sii socobal hal mar quruxda ha waa idishoolaa inoo dumara xasaasiyoonoo ileewaa seewa muuqaalka leeg saaraya maya waa u jeedaan xagga tagawo waa meel aad u qurux badan fadhiga ku macaan waad arkaysaan waay fadhiisa la'ada xataamarka banaadir ayay ku taalaan xaruntan waad arkaysaan mukeefiyo aad u qurux badan ayaa sidoo kale ku xiran casri kofey waa meel marka aad imaado aad u begayso sida ay u qurxan tahay meeshaan aad arkayso waa meel la fadhiisto meesha wax walbaa yaalo nacnacaan waxaa rarto dalbo baa helaysaa kafeeyaakayo kafee kafeelayaa kafeeyaalaa yaalaya kafee bisinaa dhihi adii dalbo waxaa rarto casri kofey waa meel kala kacsan kamiiska maa loo anaga ma seerinaya waa imaan kartiin meeshaane hal doolar jajraaciyada udhowda nusdoor leh kaa xige waxaa hartan dalba lacagtaada leh waayeiilmuqdisho meelaa kusoo leersadaa kusoo sheekaysta malaan ha dhihin casir kofey imo loo mashquul beerta dhabarkeeda dambe waaye wax walbaa ka helaysaa bismale taxi ma arkaysaaaaala casir kofey galab walba ikeen diyaar waa
saaxiibada qaaliga waa u jeeda maslaxu inta waa soo dhabeynta meesha macmacaanka waa kaas hadda waa kan waa arkay macmacaan fiican ii dalabte macmacaan fiican ayaalo adaa daalays meeshan macmacaan ani ma daalayo mid kaarabtid ayaad ka dooqanaysaa casri coffee waa meel aad ka helayso macmacaankan alaabtan alaabtan muqdisho ma lagu sameeyaa muqdisho leh lagu sameeyaa ziyaarada lagu keenay wallahi muufu ma canjeera ma waa fahmin la'aan waraa muufu ma ahan haddana haydihin hilib waa midaa lagu jiro haydihin macmacaan leh waay alaabtan macmacaan leh namroyaa casri coffee meela ayn heen ma laga helaayo alaabtan u jeedin ku soo yaaca halay maabaysi dadaa imaada meesha meel buusa ma aha haa waxa anaga xaasidiin ma nihin waxaa idinku soo gudbinoono inaa idinkan imaatiin aa waqti ku qaadatiin sidaas iyo nabadgelyo haddii aad doonayso la soo xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda ama imaam dhabarka dambe beerta bana barashada luuqadda ingiliishka Universal Language Academy waa macad kuu fududeynaya barashada luuqadda ingiliishka hab online ah adiga oo gurigaada jooga waxaa ka faa'iideysan kara dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaya barashada luuqadda ingiliishka hab Zoom ah ayaad ku baran kartaa sidoo kale macadka ayaa waxaa ka howlgala macallimiin ajaanib ah waxayna la mid tahay adiga oo fasalka jooga kale haddii aad doonayso in aad ka mid noqoto ardaydan faraxsan waxaad iska diiwaangeli kartaa macadka Universal Language Academy oo ku fududeynaya fursadan waxaa la xiriiri kartaa WhatsApp number ama taleefanada shaashadda kaaga muuqda ka mid noqo ardayda iska diiwaangelis.